maamulka galmudug ayaa ka dalbaday dawladda Soomaaliya in cadaaladda la hurgeeyo askarigii ka dambeeyay dilka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka galmudug oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Yuusuf Ciyo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa ka dalbaday dawladda Soomaaliya inay sharciga hurgeyso askarigii ka dambeeyay dilka xildhibaan ka tirsan galmudug oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka la dilo oo lagu magacaabayo Maxamed Cabdi Guuleed ayaa waxaa toogasho ku dilay mid ka mid ah ilaalada xildhibaan Maxamuud Abuukaato oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka dalbanaynaa dawladda federaalka Soomaaliya inay sharciga hurgeyso askarigii dilka u geystay. Waa in cadaaladda loo falaa marxuumka dhintay. Waan ka sugeynaa dawladda arrinkaasi inay fuliso, ayuu yiri xildhibaan Ciyo. Sidoo kale xildhibaan Maxamuud Abuukaato ayaa sheegay in askarigii dilka geystay iyo qorigiisa uu ku wareejiyey ciidamada dambi baarista CID-da. Waxa uu sheegay in marxuumka dhintay ka hor inta aan la toogan uu gaariga u watay uu ku soo dhawaaday gaariga uu saarnaa, sidaasna toogashada loogu fuliyay xildhibaanka. Xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ee aqalka sare ee laga soo doortay galmudug iyo helada iyo xildhibaano qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajir ah waxay ugu tacsiyeen geerida xildhibaanka shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in xildhibaanka uu doonayay in muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo Muqdishona uu kula qaadanayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanada galmudug si uu kaga warbixiyo xaaladda hadda galmudug ay ku sugan tahay.